Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ayaa maanta guddoomiye u doortay Xasan Xaashi, halka ku xigeenna ay u doorteen Nasteex Cali. Doorashadan oo ku dhacday hab gacantaaga isla markaasina ka dhacday maqaayadda African Sofras ayaa waxaa ka soo qayb galay dadad u tiro badan, kuwaas oo ay ku jiraan dadka codeynayay. Kadib markii doorashadu dhammaatay, ayaa Xasan Xaashi iyo Nasteex oo ah guddoomiyaha iyo ku xigeenka jaaliyadda Ankara ay si wada jira ula hadleen shacabkii doortay iyo weliba dadkii ka soo qayb galay. inta waxa farba ku tartamaya guddoomiyaha koowaad waxaa kaasulay laba kaasulay midna wuxuu helay zero midna wuxuu helay konton iyo sixda qof buu helay oo Xasan Xaashi Cabdiwaahid oo helay lixda. waxaa lagu doortay guddoomiye, waxaa uu soo baxay lixda qof guddoomiye ku xigeenka Nasteex Cali jiro. wax badan lama oran karo. Horta waad ku mahadsantihiin dadka soo ajiibay iyo dadkana doortay. aad baad ugu mahadsantihiin. waxaanu leenahay jasaakallaa khayr. waxa weeyaan maanta waa maalin taariikha. aniga horta kolay mas-uuliyad baa isfuushay. waa arrin sahlan maaha. laakiin alxamdulilah waad ii ducayn doontaan. kaleen codsanaya waxa weeyaan qofka bini'aadanka hadduu wax raadiyo maqfun baa soo baxa. waxa weeyaan arrinta jirta waxa weeyaan jaaliyad baynu u baahannahay, dhibaato badan baayna haysataa. waxaynu u samaynaynaa inagoo xanuunkii jiro weliba dhibaatadayna haysta daraaddeed baynu u samaynaynaa. horta aad baad u mahadsantihiin. waxa weeyaan maanta halkan hawshu waxa weeyaan aniga inta layna waa la doortay, yaan lay keligeen meel layga teginayn. waxa weeyaan dadku xafiiskan meel walbada u furan yihiin, wixii talahaya waan soo dhaweynaynaa. rag iyo dumar waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hooyooyinka weliba dumarka oo Ankara hawl badana noo qabtay. ilaahay ha barakeeyo. waanu u ducaynaynaa dhammaan inta kaloo dhanna waanu u ducaynaynaa. waxaan leenahay jasaakallaa khayr. ilaahay noo soo ducaeyo marka. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aniga waxa waaye horta waxaan rabnaa insha allahu inaan maaragtay dadkayga ku qabanno, dadkayga uu kala daadsan yahay meel kastaba. waxaan kala u mahadcelinahay hooyooyinka halkan wax soo gaarsiiya, abayaasha iyo wiilasha soo gaarsiiya halkan. waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsanahay. mas-uuliyiin odayaal iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabada doorashada ayaa iyaguna waxa ay dardaaran dheer u jeediyeen madaxda maanta la doortay. waxaan leeyahay mas-uuliyiinta uu qaaday ilaahay ha la qaado iyo garabkiisa la helo. runtii haddaan nahay soomaali, dadkooda baan iska qabsanay. iska qabsigeena iyo dhibaatada waddanka ka socotaana waxay ku habboon tahay in waddan hoggaan la helo. hoggaankaasoo loogu magacaabo inuu yahay hoggaan ku meel gaara. kadibna ay soomaalida tashataa, wax qabsataa. taa ayaa muhiim. muhiimadiina maanta waxaan u malaynayaa ila tahay anigu aan ogahay ka markhaati fulaya inaysan dooradda waxba ka reeban, dooradda ka dadaashay inay wax qabato. laakiin soomaalidu ayay naftirkeedii ay hal meel ku biyashamo weyday. sidaa darteedna ay yacni mar kastaba ugu howl jirtay safaaradda inay wax ka qabato arrinta. laakiin dadkii ayadii ayaa gacmihiisu diiban weyday. sidaa darteed sida la ii soo gaarsiiyey inay odayaashii waddanka tashteen dadkii akhyaarta ahaa oo ka mid ah Xasan Xaashi, garabka taagan Macalin Cabdiraxmaan, waa odayaashii magaalada joogay garanaya in magaalada ka jira. sidaa darteedna ay go'aansadeen in ay u istaagaan siday wax ugu qaban lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. sidaa darteed waxaan leenahay qofka u istaagaa inuu ummadda wax u qabto, inaguna garabkoodan taagannahay, waan taageeraynaa, waan leenahay hambalyo, waxaan leenahay waqti wanaagsan baad istaagteen, ajir baad ka heli doontaan, dhibaato badan baad kala kulmi doontaan, inaad dulqaad yeelataan, in aad ahaataan dad isku duuban ee u soo jeeda inay ummadda Soomaaliyeed wax u qabtaan.
oo jaaliyada loo wasaqeeyo oo si sharaf iyo qiimo badan loo wasaqeeyo ayaan diyaar u nahay hase ahaatee anagu waa ka qayb qaadanaynaa aad baan u mahadsanahay guddoomiyaha iyo guddoomiyeenka la doortay si sharafta leh ugu dadaa u doorteen aad baan shacabka soomaalida ugu mahadcelinayaa gaar ahaan waxaan uga hambalyeynayaa guddoomiye xasan xaashi waxaan leeyahay hambalyo waana dooranay waana ku faraxsannahay waxaanu leenahay haddaanu xeer aan karanahay jahliyad baanu ku ahanay baahiyo badan ayuu waddankanu u qabaa jahliyad waana soo dhaweynayna waana ku faraxsan waana la shaqayn doonaa insha allah yaashii laga helay kubaddu waa barcad iyo barmadow marna walaalkaa baa ka helaya marna adaa helaya kursiguna labo qof ma qaado qof unbuu qaada maanta messagekan u gudbinaayo dadkii doortay iyo intii ku codeeyeyba waxa weeyaan inaynu si laab xaadhan si walaaltinimale aynu ugu shaqayno halka waxaan doonayaa inaan qodob ku xuso qodobkaasoo ah maanta guddoomiye xasan xaashi ku xigeen waxa u ah nasteexo taasina waxay ka duulaysaa maalintii dhaweyta baarlamaanka in la keenay qodobka kootada haweenka waxaanu leenahay wardan guddoomiye xasan baa bilaabay kootadii haween waxaanu leenahay xasan waxaa lagu wareejinayaa xafiis maran oo qaawan dadkii asullaawa idinka saygili soomaalida kaardeshler bu jaaliya waqfinin kurulmasina katkısı olan tüm yönetimi tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. İnşallah bu toplum Somalilerin her türlü sıkıntılarını, dertlerini, önerilerini dinleyecek, sizlere çözüm üretecek inşallah. Her şeyden önce hayırlı uğurlu olmasını diliyorum, başarılar diliyorum, saygılar, sevgiler. Zekeriya Muhammed İsa Uddani, Wararka Televizyon Sumnews, Ankara.